inta lagu jiray dagaalkii labaad ee adduunka 1994 waddanka Finland wuxuu go'aan ku gaaray in gabi ahaan ciidamada Jarmalka uu ka saaro dalkiisa dhinaca kale ciidamada Jarmalka ee uu hoggaaminayo Hitler ayaa iyagana go'aan ku gaaray inay burburiyaan xaafadaha magaalooyinka iyo wax walba oo gudaha Finland ah si kastaba ha ahaatee inta lagu jiray dagaalka ninkan oo Tommy Corby lagu magacaabo ayaa go'aansanaya in gabi ahaan uu isaga baxo dagaalka Corby wuxuu ka mid ahaa ciidamada sida gaarka u tababaran ee waddanka Finland waqti xaadirkan goobaha dagaalku isaga fogaanaya isagoo waqtigiisa inta badan ku qaadanaya raadinta dahabka ee buuraha dushooda Corby wuxuu la noolaanaya eygiisa yar iyo hal faras uu lahaa waqti dheer oo baadigoobayan in dahab uu mar un helo ugu dambeyntii Corby wuxuu helayaa dahab fara badan oo ku kaydsan gudaha dhulka taanina aad ayay u farxad gelinaysaa maadaama noloshiisa ay haatan isbedeli doonto maalintii xigtay dahabka iyo boorsooyinka ku guranaya isagoo magaalada u dhow soo aadaya eygiisa yarna wuxuu ahaa mid soo daba cararayay inta wadada ku jiray Corby waxaa ka hor imaanaya qaar ka mid ah ciidamada Jarmalka Corby isagoo aan cabsanin ayuu soo dhexmaraya ciidamada askarigan oo Wolf lagu magacaabo ayaan isku daya in Corby uu toogto si kastaba ha ahaatee taliyihiisa Bruno ayaa ka joojinaya maadaama uu aaminsanaa in Corby gacanta u geli doono ciidamada ilaalada wadooyinka ee Jarmalka intaas kadib markii uu kasoo gudbay Bruno iyo kooxdiisa Corby marka la ciidamo kale ay wadada kula kulmayaan isla markiina ayaga waxay bilaabayaan inay baaritaan ku sameeyaan boorsooyinkiisa ciidamadan amkaag ayaa ku dhacaya kadib markii ay ogaadeen in dahab fara badan uu wato intaas kadib waxay go'aansanayaan in Corby halka ku dilaan si marka dahabkii uu watay la wareegaan si kastaba ha ahaatee Corby maadaama uu hore uga tirsanaa ciidamada militariga ee Finland si fudud iyo uga adkaanaya kooxdan intaas kadib dagaalyahanka safarkiisa uu sii wadanaya dhanka kale Bruno iyo kooxdiisa way maqlayaan xabadihii dhacayay isla markiina waxay soo aadayaan dhinaca dagaalka uu ka dhacay mid ka mid ah raggii Corby uu halka ku dilay ayaana Bruno u sheegaya in Corby uu dahab fara badan watay wadada uu ka baxay ayna sidoo kale u sheegaya Bruno iyo kooxdiisa waqti badan kuma aysan qaadan inay soo gaaraan halkii Corby uu joogay isla markaana gantaali iyo xabada ay ku furayaan Corby isla markiiba goobta uu isaga cararaya si kastaba ha ahaatee faraskii uu watay ayaa miino ku istaagaya taanina dhimasho ay ku sababaysaa faraskiisa Bruno oo karka daawanayay wuu ku farxaya in miino uu ku istaagay marka isagii ciidamadiisa u soo dhabaadeenna Corby wuxuu dhulka ka aruurinayaa dahabkiisa maadaama ay kala tageen qaraha awgeed intaas kadib markuu aruuriyay dhammaan dahabka Wolf ayaa isku diyaarinaya inuu toogto si kastaba ha ahaatee Corby dhagaxay u adeegsanaya inuu ku qarxiyo miinoon ku aysanaa dhulka uu dhabaa ayaga isla markaana isagoo boorka qarxa isku qarinaya Corby goobta uu ka baxsanaya intaas kadib si ay u hubiyaan in weli miinooyinka ee dhulka ku aasan yihiin Bruno hal askari uu ku amray inuu hore u dhaqaaqo si kastaba ha ahaatee askarigan loo diray ayaa ku dhimanaya miino uu Corby soo tuuray Bruno marka leh laba askari kale ayuu u diraya nasiib xumane ayagana miinooyinka dhulka ay ku dhimanayaan qarxan kadibna Corby miriqdiisa waa ay weynayaan Bruno intaa kadib wuxuu helayaa katiinad magac ku qoran oo Corby uu lahaa xoogaa kadibna gabdhahan oo maxbuus aanay u haysteen ee ka hormarinayaan gawaaridii ay wateen si marka hore ayaga ay u dhintaan taangiyadooda dagaalkana aysan waxba u gaarin intaas kadib Wolf markuu arkay katiinadii Corby uu lahaa taliyihiisa Bruno ay u sheegayaa in Corby keligiisa uu dilay tiro badan oo ka mid ah ciidamada Jarmalka si kastaba ha ahaatee ciidamadan xarunta dhexe ayaa laga soo wacayaa ayagoona amar lagu bixinayo inay dib ugu soo laabtaan xaruntooda jeneraalka bixiyay amarkan wuxuu qadka taleefanka ugu sheegayaa in Bruno xaaskiisa ay ciidamada Jarmalka dileen sababtana waxay ahayd mid Corby ka dhigtay mid mannaxa ah sidoo kale waxaan ogaanaynaa in Corby ka soo qayb qaatay dagaalo far badan oo Ruushka iyo Finland dhexmaray intaas kadib Bruno markuu dhageystay qisada dhabta ah ee Corby wuxuu u maleynayaa in kabadbadis ay tahay tani awgana wuxuu go'aansanayaa in Corby uu dabadhigto halkii uu dib ugu laaban lahaa xarunta dhexe maadaama tani ay ahayd amar ka soo baxay jeneraalka sareeya isaga dhanka kale Corby aad uga fogaa masaafo ahaan Bruno wuxuu go'aansanayaa inuu nasto sidoo kalena uu halka isaga daaweeyay dhaawacyadiisa si kastaba ha ahaatee Corby isagoo aan filin hurda ayaa la tagaysa Bruno kooxdiisana waxay ahayn kuwo aad ugu soo dhabaanay halkii uu joogay Corby wuxuu isku dayaa in ciidamada Jarmalka uu ka dhunto ayagoona ahaa kuwo adeegsanaya eeyaha dagaalka isaga oo ka baqayn in eeyaha ay soo qabtaan mid ka mid ah gawaaridooda iyo hoos galaya si markaa ciidamada uga adkaado eeyahan aysan u ogaanin halka uu joogo intaas kadib Corby wuxuu mindi ku bajinayaa qaybta kaydka shidaalka ee gaariga taanina wuxuu u sameynayaa si markaa eeyaha aysan u soo carfinin in gaariga hoostiisa uu ku jiro iyo in kale Corby markuu isku dayay in halka uu ka cararo nasiib xumo ciidamada way ka warhelayaan eeyaha ayna ku fasaxayaan isagana durbadiiba dabay isku sheedaya si marka eeyaha aysan ugu soo dhawaan wabi halka ku yaal inuu isku tuurayaan intaas kadib Bruno iyo kooxdiisa waxay sugayaan inta Corby uu madaxa kor u soo qaadayo si marka uu neefsado maadaama bin aadamka sida caadiga ah uu haba u baahan yahay Bruno marka Corby uu waayo wuxuu u maleynayaa inuu geeriyooday tani awgana ciidamadiisa uu ku amray in biyaha hoostiisa ay quusaan si marka dahabkii uu watay halka uga soo qaadaan halkan waxa la yaab noqonaysa in ninkii la diray isla markiiba Corby biyaha gudihiisa uu ku dilay marka lana nin kale isku dayay in gudaha uu quuso si kastaba ha ahaatee isagana biyaha ayaa lagu dilaya dhiiggiisa ayna kor soo aadayaan ugu dambeyntiina kaliya hal askari ayaa ka soo haray ciidamadii loo diray in biyaha ay galaan
askariga cabsi awgeed ma galay biya wuxuu isku dayay in halka uu ka baxsado ugu dabeytina Brown ay ka taqalusay maadaama amarkii uu bixiyay uusan raacin halkan waxaan ogaanina in ninkii u dambeeyay uusan hadafkiisa ahayn in halka uu ka baxsado si kastaba ahaatee korbe ayaa ahaa mid biyaha gudihiisa ka riixayay tani awgeedna Brown wuxuu u maleeyay inuu ka baxsanayo intaas kadib Wolf ayaa bilaabay in korbe xabado far badan ku furo markana korbe xabadaha waa uu ka badbaadiyay isagoo difaac ka dhiganaya ninkii ay dileen intaas kadib Bruno fikrad ajeeb ayaa ku soo dhacaysa wuxuuna adeegsanayaa eygi yara ee korbi uu lahaa intaas kadib habeenkii ee la gaaray korbina socodkiisa uu sii watay ugu dambeeytina wuxuu soo gaaray magaalo wada qiciisa taasoon ay guween ciidamada Jarmalka korbi wuxuu inta kadib go'aansanay in xogaa uu nasto xogaa waqti kadibna eygiisa ee bilaabay in dhankiisa uu soo aado waxaana ogaanina in eygiisa bam lagu soo xiray nasiib xumna markuu ka furay uuna isku dayay inuu tuuro bamka ee halka ku qarxaya isagana dhaabac ayaa soo gaaraya ugu dambeeytina Bruno ayaa u soo galaysay in korbi uu gacanta ku dhigo isla markaana isaga iyo kooxdiisa korbi xarig ay ku xirayaan ayagoona meel ka soo laadlaadinaya xoogaa kadibna goobta isaga tagayaan ayagoo u maleynaya in korbi uu geeriyooday si kastaba ha ahaatee kadib markii Bruno uu halka ka tag waxaan ogaanaynaa in korbi uu weli nool yahay isagana waxa u soo galaysay inuu badbaado inkastoo uu meel ka soo laadlaadsana korbi jirkiisa oo dhaabac ahaa bir ku xirna alwaax ayuu ku celinaya si markaa jirkiisa qaybta sare ee kor uga qaadmato lugiisana waxa sidoo kale u soo galas email uu ku taagsado tanina wuxuu sameeyay ilaa waaga uu ka bariyay hadaba ma maleysan kartaa xanuun intee leeg ayuu dareemayay xaaladan subaxdii xigtay diyaarad ee kor maraysa dabeylaha diyaaradda la socodeen waxay ka dhigaysaa in xarigii uu ku xirnaa uu xoogaa dabco tanina korbay fursad u siinaysa in halka uu ka baxsado diyaaraddii korkiisa maraysan meel u dhow ay ku deganaysaa si markaa shidaal ay u qaadato laba dooli ee inta kadib diyaaradda kasoo degaya mid ka mid ah in arkay in korbi wali nool yahay dooliyahan wuxuu isku dayaa inuu dilo si kastaba ha ahaatee korbi halka ku dilaya korbi wuxuu sidoo kale halka ku dilaya doolihii labaad ee la socday dhanka kale Brown iyo kooxdiisa waxay ku wajahaan xarunta dhexe ee ciidamada Jarmalka intaas kadib korbi wuxuu isku dayaa in daabaciisa u dhaydo isagoona dhiiga iska xiraya xoogaa kadib gawaaridii ciidamada Jarmalka waxay soo hormarayaan halkii labadii dooliye uu korbi ku dilay marka Wolf dooliyaha uu hebiyay wuxuu la yaabay xaaladda uu ku dhintay maadaama duuliyahan uu qoorta ugu xirnaa isla xarigii korbi hore ugu xireen markii intay arkeen Brown iyo Wolf argagax ayaa ku beermiya isla markiina waxay go'aansanay in halka isaga tagaan intaas kadib muuqaalku wuxuu isku jaraya gabadhan oo iyana lagu magacaabo kana mid ahayd gabdhihii ciidamada Jarmalka ee soo afduubteen saarnaayeen mid ka mid ah gawaaridooda iyana waxay u sheegaysaa haddii ninka dagaalka la galan uu yahay Atomi Korbi inay gacan galeen dhammaantooda maadaama dahabkiisa ay qaateen isagana uu ahaa midan marna isdhiibin markii dhageysteen hadalka iyana labada nin oo gudaha gaariga saarnaa aad ay u argagaxayaan isla daqiiqadii xigana labada nin korbe ayaa dilaya gudaha ayuu korbe u soo galayaa isla markaana wuxuu bilaabay in gabdhihii afduub ahaan loo haystay uu qoryo u dhiibo ayaga oo iskaashanayaan gabdhahan waxay halka ku dileen gaari ka dambeeyay oo ciidamada Jarmalka ay saarnaayeen korbe isaga waxa u soo galay in kor uu ku fuulo tangiga isagoon isku dayay inuu kor ka furo intaas kadib Bruno Wolf uu ku amray in banaanka uu aado si markaa uu la dagaalo ugu dambeeytina Wolf wuxuu la dagaalayaa ninka manaha ah ee ka tirsan ciidamada militariga ee Villan isla markaana labadooda tangigii Bruno uu gudaha ku jiray ay ka dhacayaan halkan Wolf si aad u xun ayaa loo dilay intaas kadib halkaas laba ka mid ah ciidamada Jarmalka ayaa iimaanaya ayagana intii ay korbi la dagaal lahayn goobtii isaga cararayaan maadaama ay ka cabsadeen wajigiisa korbi isagoo isla mootadoodii adeegsanaya Bruno ay kasoo daba cararaya dhinaca kalena Wolf waxaa gacanta ku dhigaya ino in saaxiibadeeda Bruno wuxuu halka ku dilay dhammaan ciidamadiisa kale si markaa dahabkii uu watay aysan u la qaybsanin ugu dambeeytina dooliyahan ayuu soo reebanayaa diyaaradda inay isla fulayaan si lama filana korbi ayaa kasoo gaaray intaasan diyaaradda kicin xabada inuu ku furaya korbi duuliyaha diyaaradda ayuu dhaabac u geysanaya ugu dambeeytina birti uu dahabka ku qoodanaya ayuu diyaaradda qaybta hoose ku mudaya dhulka Bruno wuxuu arkayaa mootadii korbi uu saarnaa uu eber ah isagana kama uusan warqabin in korbi uu diyaaradda qaybta dambe ka haysto ugu dambeeytina korbi waxa uu soo galas isagoo birtan adeegsanaya in diyaaradda uu gudaha u soo galo Bruno isla markii ogaaday in korbi uu gudaha soo galo uu ku qasbanaanay inuu la dagaalo inkastoo korbi uu aad u dhaawacnaa haddana waxa uu soo galaysay in Bruno iska celiyo nasiib xumane korbi awooddiisa aad iyo hoos ugu dhacaysa tani awgeedna si xun ayaa loo garaacaya isagoo caqli adeegsanayana Bruno gacantiisa uu ku xiraya gantaal diyaaradda saarnaa qaybta hoose inuu u furaya xaaladan aad ay uga sii daraysaa maadaama duuliyada diyaaradda uu dhaabac awgeed halka ku dhintay diyaaradda isla markiiba dhammaan matoorada celad ayaa soo wajahaysa gudaha diyaaradda korbi wuxuu isku dayaa in baarashada uu raadiyo si kastaba ha ahaatee waa weynaya korbi kadib markii uu gacanta ku dhigay daabkii uu lahaa diyaaradda waxay ku burburaysaa goob biyo ah nasiib wanaagna korbi waa uu ka badbaadayaa burburka diyaaradda sheeko dheer kadibna korbi waxa uu soo galay in caasimadda gudaha u soo galo gaar ahaan gudaha bangiga ugu dambeeytina halkaas uu ku iibinayaa daabkiisa faraha badnaa isagoo ku bedelnaya lacag aad u fara badan halkaas uu filimkan ku dhamaanaya hadaba si ku soo gara muuqaalada noocan kale subscribe saa sidoo kale gabadha ka fursad mar u noqoto daawadaha ugu horeeya sidoo kale xar muuqaalku wax badan naga caawinaysa mahadsanid.